bishu tahay taariikhda 16-ka bishii January 2020 waxaa lagu qabtay waxaa qabsomay golihii maxay tahay shirkii khamiislaha ee golaha xukuumadda oo ka dhacay wasaaradda maaliyadda waxaa lagu lafaguray shirkaas khamiislaha oo sida caadiga ahaa arrimaha amniga oo maxay tahay wasaaradda amniga ka soo jeedisay amniga waddankuna waa wanaagsan yahay waana xasiloon yahay wasaaradda maxay ahay tooy deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada iyana waxay ka warbixisay oo laga dhageystay maxay tahay arrimaha ayaxa oo in badan maxay ahay tooy deegaanka Puntland dhibaato ku hayay iminkana ka soo cusboonaaday hadda gadaal uga soo cusboonaaday gobolka Gardafuu iyo la dagaalanka ay wasaaraddu kula jirto iyo xukuumaddu waxa la yihaa koronkorada uu kaga taga meesha iyo sida maxay ahay tooy aalado wasaaraddu ay isticmaalayso loogu isticmaalayo in lagu dabargooyo isagoo marba soo noqonaya kii horena xagga sacuudigu laba goor ka yimi kanna dalka yemen buu ka yimi marka kaasi buu duulaa waa gudbaa midna wuu ku dhalaa wasaaraddu arrimahaasay ka warbixisay wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka warbixisay maxay tahay arrimihii roobabku waxyeeleeyeen eyl oo dhowr wasaarado ay halkaa tageen iyana warbixintoodi baa laga dhageystay sidii wax lagu qabanayo guddiyadii loo saaray ee Gardafuu iyo maxay ahay tooy baa iyana ka warbixiyey gurmadka loo sameeyey loogu ballan qaaday in loo sameeyey wadooyinka heerkay marayaan wasaaradda caafimaadka ayaa iyana waxay ka warbixisay ururka xirfadlayaasha wasaaradda caafimaadka iyana dafur lagu sameynayo maxay ahay tooy arrinta wasaaradda warfaafinta iyana waxay soo gudbisay waxa la yiraahdo natiijada istaraatiijiyada wacyigelinta oo iyana golaha xukuumaddu iyana ay soo akhriyay khamiista balan isku soo noqonayo arrimahaas baa inta badan maanta diiradda lagu saaray shirkii xukuumadda waxaana gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh